kulan waxaan wanaagsan idin lahaantiinba meel walba joogtaan iyo si walba isarag maqalkeenna idiin soo gaadhayo ku soo dhawaada warkeenna qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalo xooggan oo ka socda weli dalka ethoobiya ayaa haatan waxaa lagu soo warramayaa in dagaaladu ay si weyn uga socdaan deegaanka oromada ra-iisul wasaaraha dalka ethoobiya abiy axmed ayaa booqday taliska dhexe ee magaalada sokota halkaasina waxa uu kula kulmay saraakiisha ciidamadaasi haysato asagoo kala hadlay dagaalada u dhexeeya ciidamada deegaanka ahmaarada iyo sidoo kaleeto bulshada ku dhaqan gobolka woole ee intaboda badan kasoo jeedo deegaanka oromada halkaasina waxaa la filayaa in ay ka dhacdo is-afgarad ku salaysan in ay nabadda qaataan labada qowmiyadood ee halkaasi ku dagaalamaya waxaa lagu soo warramayaa in maalin walba ilaa iyo lix meyd ah laga qaado isbitaalka makale ee aydan oo daawola-aan awgeed ay dadku halkaasi ugu dhammaanayaan isbitaalkani aydan referal hospital oo ah xarunta ugu weyn ee caafimaad ee magaalada makale iyo gobolka tigreegaba ayaa laga soo sheegayaa in ugu yaraan maalinkii afar ilaa iyo lix meyda laga qaado dadkaasina waxaa u badan baa laleeyahay shaqaalaha isbitaalka ka shaqeeyo ayagu u dhammaanayo dawola-aan halkaasi waxay sababtay baa laleeyahay dawola-aantaasi kadib markii dowladdu ay ka goosatay dhaqaalihii lagu kabi jiray dawooyinka iyo sidoo kaleeto kuwii ay xaqa u lahaayeen gobolka tigreeg oo gebi ahaanba dowladdu ay jaratay ayaa arrintaas sababtay dadkuna waxay ugu dhammaanayaan dawola-aan iyo macaluul halkaasi ka socoto waxaa sidoo kaleeto aad warkeenna ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle mudane cali cabdulaahi xuseen guudilaawe oo ay ka wada hadleen dhammaystirka kuraasta ku harsan gobolka hirshabeelle halkaasina waxaa ku dambeysa kuraas la rabay in laga soo doorto oo ka mid noqon lahaa xildhibaanada baarlamaanka ee reer federaal waxaa jirta iyadana cabasho iyo sidoo kaleeto baaqiyo laga soo kala saarayo doorashadii isbarbar socotay ee ka socotay magaalada ceelwaaq iyo sidoo kale magaalada garbahaarey waxaana haatan dhanka dowladda ama xukuumadda ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ay wadaan dhaarinta iyo sidoo kaleeto shahaada siinta dadkii ay ku soo doorteen magaalada ceelwaaq dadka shacabka ayaa haatan waxa ay sheegayaan qaar ka mid a oo barahooda kala duwan ku soo qoray qoraallo dheerdheer oo uga soo horjeedaan doorashadan ka socoto magaalada ceelwaaq ayay sheegayaan in ay gebi ahaanba baal marsan tahay habraaca iyo sidoo kaleeto dhaqan ahaan doorashadii lagu yaqaanay dalka soomaaliya waxaana haatan ay intooda badan ay ku dhaliilayaan maamulka jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya inay iyagu wataan nidaam u gooni ah kaasi oo ay rabaan in gebi ahaanba xildhibaanada halkaasi ka soo bixi doona ay noqdaan kuwa iyaga ay u yeedhiyaan oo ay siday rabaan ay ka yeelaan ama qofka iyagu ay rabaan waa halka ay ku doortaan daawadayaal qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad warkeenna ku maqli doontaan haddii ay tahay markaadii kugu horreysay barteenna youtube-ka aad soo booqato channelka subscribe saar siina sheer garee oo gaadhsiiya asxaabtaada kale dad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawashadaada wacane si sheer garee barnaamijka oo gaadhsiiya asxaabtaada kaleeto sifo ay ku helaan wararkeennan aan soo tabinayna iyo sidoo kaleeto waxyaabaha dunida ka socdo islamarkaasina aan halkan inugula wadaagayno daawadeysa warkeenna ku maqlayseenba dagaalada ka socda dalka ethoobiya ayaa marba markaa dambeysa waxaa yeelanayaan weji ka duwan wejiyadii hore iyadoo dagaaladu haatan ay si weyn ay labada qowmiyadu qowmiyadda axmaarada iyo oromada ay ku dagaalamayaan gobolka wolo halkaasi waxaa laga soo sheegaya inay khasaaro weyn ay ka dhacday durba golaha ammaanka ee dalka ethoobiya ayaa fadhiistay sidaad warkeeni hore ku maqlayseen waxaana ay intooda badan ay ka hadleen oy ku soo celceliyeen in dagaalkani ay dad khaasa ka dambeeyaan dadkaasina ay raadinayaan oo ay ku raad joogaan haddii ay gacanta ay ku dhigaanna ay halkaasi ku maxkamadayn doonaan ama cidda ka dambeyso ay ciqaabta ay mudan tahay iskudirta labada qowmiyadood ay halkaasi ku marsiin doonaan ra-iisul wasaaraha dalka ethoobiya ayaa booqday taliska dhexe ee magaalada sokota oo ku taala dabcan gobolka axmaarada halkaasina waxa uu kula kulmay saraakiisha ciidamada ugu sarsaraysa dalka ethoobiya iyo kuwa taliskaasi haysto oo inta badan uu kala xaajoonayo sidii lagu damin lahaa xiisadda ka taagan labadan qowmiyadood oo ayagu dagaalkoodu uu dheeraaday oo uu galay maalintiisii toddobaad
waxaa sidoo kale in loo fasirin karaa booqashadan ra'iisul wasaaruhu u booqday taliska dhexe in ay jiraan culaysyo laga dareemayo ururka TPLF oo soo gala gobolka Axmarada ayadoo ururku ay sheegeen inay dagaalo iyo sidoo kale isku ballaarin ay ka wadaan deegaanka aan dhahay gobolka Camfarta halkaasina ay ku haystaan gobollo ama deegaano ka tirsan Camfarta oo ay haatan ayagu gacanta ay ku hayaan inta badanna ay ku soo hob urursanayaan sidii ay dagaal ula gali lahaayeen ciidamada gobolka Axmarada sidoo kale ayadana musiibo laga soo sheegayaa isbitaalka weyn magaalada Makale waxaana la sheegayaa in ay ugu yaraan maalintii ay dhimato in ka badan 6 meeda laga daabulo isbitaalka Makale Eider oo halkaasii ay dawlaan ka jirto isbitaalka Eider Referral Hospital oo ah isbitaalka ugu weyn ama xarunta ugu weyn ee caafimaad magaalada Makale gobolka Tigreega ayaa lagu waramayaa in maalinkii ama maalin walba laga qaado meedadka tiradoodu gaadheyso 4 ilaa 6 meeda kuwaasi oo u dhinto dawlaan sidoo kale waxaa la sheegayaa in shaqaalaha caafimaadka isbitaalka ay ayagu yihiin ama ay ka mid yihiin kuwa inta badan u dhinto dawlaanta ama isbitaalka meedadkooda laga qaado madaxda deegaanka ayaa ka digeyso musiibo halkaasi ka dhacdo ayadoo dawladda federaalka Ethiopia ay gabihaanba ka goostay dhaqaalihii iyo miisaaniyadii ay gobolku xaq u lahaayeen waxaana ay dawladdu ay cadaadiskani ay ka wadaa in xoogati beelafna ay dagaal ku soo qaadan ayaguna ay dhaqaalaha halkaasi ay ugu gudbiyaan arintaasi isma keeniso dhinacyada halka ku dagaalamaya waa dhinaca dawladda federaalka Ethiopia iyo ururka TPLF midna oo manaxayo shacabka halkaasi ku leeyahay iyadoo ururku haatan san hore inagu sheegayba ay dagaalo ka wadaan gobolka Camfarta iyo deegaano ka tirsan gobolka Axmarada ayaa haatan dadkii gobolka Tigreega joogay waxay u dhamaanayeen dawlaan iyo sidoo kale raashin la'aan dawladda federaalka Ethiopia waxa ay ku baaqday xabad joojin hal dhinac markii dambana waxaa jabiyay ururka TPLF oo ayagu manaxayaal ah markaasina ayagu dagaal ku qaadayo markasta qoomiyadda ay aadka u naceb yihiin Axmarada iyo Camfarta dawladda Ethiopia aan intaasi kaga baxnay ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay Cali Xuseen Guudlaawe madaxweynaha maamulka Hirshabeelle waxaana ay ka wada hadleen soo dhameystirka kuraasta ku dhiman gobolka Hirshabeelle iyo sidoo kale sidii loo hirgelin lahaa doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale tan baarlamaanka oo iyadu maalmahan ugu soo aadan la qaban doono waxa ay ka wada hadleen waxyaabo aad u tira badan oo ay ka mid tahay sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta iyo sidoo kale khilaafyada haatan u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha lagu damin lahaa arintaasi walow doorashadu haatan ay marayso meel gabagaba. Ugu dambeyntiina waxaa walaac weyn laga muujinayaa doorashadan ka kala socoto magaalada Garbaharey iyo magaalada Ceelwaaq waxaana shacabka gobolka Gedo intooda badan ay ku dhaliilayaan dowladda Jubaland iyo Maxamed Xuseen Roobl ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya inay ayagu haatan boobayaan kuraastii gobolka Gedo waxay dad ka tirsan shacabka reer Gedo ay ku qoriyaan qoraallo dheer bartooda Facebook waxayna inta badan ay ku dhaliilayaan dawladda nidaamka haatan ay ku muquunayso kuraastii gobolka Gedo iyadoo dhanka kalena maamulka gobolka Gedo ay qabsadeen doorasho iskooda oo halkaasii ay ka wadaan sidii ay ku soo gabagabeyn lahayeen maanta galabnimadkan ayaa la sugay in la soo gabagabeeyo balse maamulku waxa ay sheegeen inay shaacin doonaan dadka ku soo baxay kuraastani barito hadduu eebbe idmo dabadeed intaas ayaa ku soo koobaya war waxaan dalay dibadba idinkaayo intaan warkan warka xigeen ku kulmi doono waxaa naga tegay sidaas iyo ammaana Allah.